ajibiga caalamiga ah ee badda cas 24 TV ayaa booqday dugsiga sare ee Ilay Secondary School ee ku yaala magaalada Las Anod, iyadoo la dugsiga sare uu socdo imtixaanka 2017-2018. Dugsigan ayaa ah dugsiyada ugu caansan dhinaca aqooneed ee kula tayada wanaagsan ee ku yaala magaalada Las Anod. Amaamulaha guud ee dugsiga sare Abdullahi Cabdicasiis ayaa waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee badda cas 24 TV ayaa naga warbixiyey sida u socdo imtixaanka u socda ardayda qaybaheeda kala duwan. Waxaa saxaafadda nagu soo booqatay xagga qishka ardayda sidii loogala dagaalamay lahaa qishka oo ku ardayda horumarkooda ku soo horjeeda. Waxaa la oranka 1989 waxaa ku guuleysanay qishku inay ardayda aysan waxba qashin. Marka aad joojiyeen si wacan oo habsamay inaan ardayda ugu galaan imtixaanka, markaa si wanaagsan ilaahay maad ugu socda bishii Ramadaan ee barakaysnayd baan ku jirnaa. Ilaahay ina siiyo khayrkeeda, inaan iga aqbalo. Marka iskuulka inaysna hadda fasaxa la geli doonaa, waxaan ku shaqeeyaa iskuulka. Hadda waxaan waxu furnaa 2004 baa rasmi waa la furay iskuulka. Waxaa ka baxay ilaa 12 arday fara badan oo runtii gobolka waxbarashadiisa iyo deegaanka Soomaalida ka weyn ka bedelay soo saaray. Ilay siisaba wuxuu jiraa inuu soo saaro arday tayo leh, waana wuxuuna ayaala loo aasa ka mid ah inuu bixiyo adeeg waxbarasho oo runtii tayo leh oo fiican. Wax weyna uu bedelay intuu gobolka laga furay. Arday badan oo tayo leh markay nidaamka jaamacadaha iyo meelaha tartanka shaqooyinka ay tagaan oo si fiican kaalmo u horeeya galaan oo ila fiican kaga jira uu soo saaray. Insha Allah inta waxyaalaha laga dhiman inaan dhammaystiro mar walba aan ku dadaalnaa sidii ay u helaan da'yarta Soomaaliyeed waxbarasho tayaysan ay kula jaanqaadi karaan jiilalka kale waxbarasho iyo dunka. Marka iskuulkuna intaas ku jiraa waa isku yaqaanaa adeega Soomaali iskuulka hadda wuxuu qabtay iyo hawlihiisa waa macruuf bulshada dhexdeeda ku yahay iskastaa way garanaysaa kan hadda si rasmi u socda fiican. Waxyaalaha imtixaanka guushka gaarnay waxaa ku ah saanu uga ciriftir lahayn ardada qishka saysan waxba u qashin ardaygu wuxuu soo akhriya marka hadda way isku moodayaan ardayda qashka oo qof walaa qashka soo xisaabtamaya ma jiro. Markii 2012 wixii ku horreeyey waxaan dareemayaa qashku wuu yara fara badnaa intii 2013 soo gaaray aad buu qashka aan nooga suulay. Markaan kadib dadaal dheer ku bixinay inaanu qashka ardayda ka suulino. Marka dhinaca kale waxaanu aragtidooda la wadaagnay ardayda dhigata dugsiga sare ee Ilays iyagoona ka markhaati kacay sida qiimaha leh ee macalimiintu iyo maamulku ugu heegan yihiin ardayda sidii ardaydu u gaari lahayd heerka aqooneed halka ugu wanaagsan una la tartami lahaayeen iskuullada kale ee ku yaala magaalada iyo geyiga Soomaalida. Iyagoo la ammaanay macalimiinta iyo maamulkaba kuwa la sifeeyey inay yihiin macalimiin qiimo leh oo si wacan wax ugu bara. Aniga maxaa Cabdisaad Maxamuud oo ka tirsan ardayda Ilays Secondary School oo imtixaankii noo socdo oo maanta ay tahay maalin arbaca aan soo galay imtixaanka kimistriga 12 xisoodood ba 3 xisoodood baa noo haray. Marka ilaahay ma ku mahadinaynaa macalimiintiisa iyo waxbarashadiisa aad bay u wacantay koley iskuulka magaalada Las Anod ee koley waa iskuulka xagga waxbarashada ugu horeeya weeye. Waa Cabdiraxmaan Jaxaan Muuse, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Ilays Secondary School. Hadda waxaan noo socday imtixaankii dugsiyeedka loogu gudbiyey galaasyada kale. Maasha Allah, imtixaanka si wacan noogu socdaa. Waxaan noo haray 3 maado. Iskuulkay waa Xasan Maxamed Axmed Cali oo dhigata dugsiga sare ee Ilays, ahna galaaska form 2 ee iskuulka Ilays aan dhiganaa. Iskuulkaas waa iskuulkaas si wacan bay durus noogu socotaa. Waa iskuul fiican, waa iskuul heer gobolka wuxuu kaga jiraa manta, wuxuu kaga jiraa boos fiican oo maqaam sare kaga jiraa. Xagga waxbarashada haday tahay, xagga akhlaaqiyaad haday tahay, xagga aqooneed haday tahay, xag kastaba boos fiican ayuu kaga jiraa gobolkeena Sool. Iskoolkeena aad iyo aad baan u jecelnahay, waanu xiiseynaa because of waxyaabo badan oo iskuullada kale uu kaga duwan yahay baan aragnay. Haday tahay akhlaaqiyaad, aqooneed, dhanka macalimiinta maadooyinku si fiican bay noogu socdaan. Waxaan dhiganaa 13 maado ugu yaraan
imtixaanki ayaan u fadhiisanay 28-kii bishii lixaad haddana wuu noo soo gabagaboobayaa. Waxaan dhiganaa maadooyin kala duwan sida biology, chemistry, physics, xisaab, maadooyinka farabadan ee diiniga farabadan ee soo hoosgeli kara. Waxaan baynaanu ka gaadhnaa heerka waxbarashada inaan anagu nahay arday sii socon doonta dugsiga ilaysna aanu ahaan doono arday dee horumar gaarsiin doonta marka aanu gaadhno heerka iyaga. Qadar maxamed cabdi abada 24 dugsiga sare ee ilaysa ee ku yaala magaalada Laasanaad.